shabeel caasimadiisa ee magaalada Johor. Aniga oo xilli maashar markaa xasigani ah waxaan u jiray in yar oo waxaan taagnaa geydka hoteelka wax yar markii aan socono wasiirka arrimaha gudaha oo hore u sii gudbay iyo xildhibaan maqanay ayaan meesha ku kala leexanay. Markaan baarki kafeega hoteelka sii aaday ayaa waxaan maqlay jugtaasa waxanka ah ee aan moodayo in ay aniga hoosteyda ka qaaday oo derbiga ayaa nagu soo dumay qaybta ah. Askartii iyo ciidamadii meesha joogay adigu waxbaa gaaray wasiirkii caafimaadka, sidoo kaleeto agaasimihii shaqadihii shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka, guddoomiyihii hore ee ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad-goboleedka Shabeelle Axmed Canab Axmed Ciise ayaa dhaawac soo gaaray oo madaxda dowlad-goboleedkii Shabeelle ka mid ahaa. Dhowaan waxaan ka soo baxnay shir madaxweynaha iyo boliis kaleeto ay kaga hadlayaan amnigii iyo qaabkii baaritaan loogu sameyn lahaa iyo sidii loo sugi lahaa. Sidaa sugitaanba degmadan Johor waxay ahayd degmo amni ah oo qaar ku yaryahay nidaamkii doorashooyin iyo xilliyo badan ayaa ku soo qabeynay. Waxaan taasi u dirayaa ehelada dadka geeriyooday in Ilaahay sabar uu ka siiyo kuwa dhaawaca soo gaarana uu caafimaad ka siiyo. Gargaar degdeg ayaan uga baahanahay dowladda federaalka ah oo dhaawacan hadeertan doonayna inay noo ahaa diyaarado loogu raadinayo iyadana dadaaladaasi wa ay jiraan. Waxay ka mid tahay masiibooyinkan marka khataraha aan ugu soo bareernay oo aan ummaddeenna ugu shaqaynayno. Qof moog ma uusan gelinin ama siyaasad ma doonan ama xildhibaan ma uusan noqonin ilaa asiga oo og in muxuu ahaa qaraxyo iyo ismiidaamino iyo rasaasayn intaba la suubinayo. Maanta waxaan filayaa qarax iyo dhowaa ayuu ahaa oo ilaahay ugu soo tamabixiyey, laakiin dadku waxay moogyihiin inaanu soo joognay dagaaladii sokeye oo aan la soo kulanay hobiyeyaal, jantaseeyaal, madaaficda goobta, intaasoo dhan waanu soo joognay. Waxba kama uusan duwanayn dhawaaqa dhawaaqiisiyuu ahaa oo waxyaalahaasaas ah, laakiin in ciidamadanu ay fooljignaadaan, ammaankuna sidan laga bedelo oo gaarigan wixii uu soo maray iyo baaritaan laamiha amniga ayaguna ay ugu filin doonaan, dadweynaha iyo shacabkuna ay kaga qayb qaataan waxyeeladu marka noocaas ay la eg tahay, ma kala lahaa xildhibaan, sarkaal, askari, siyaasi, madaxweyne. Oo waa arki kartaan gurigii madaxweynaha oo u jiro 10 talaabo ayaa intaas oo muxuu ahaa soo gaareen khasaare ah. Anaguna waxaan adduweynaha ka codsanaynaa inay naga gacan siiyaan hanaanka amniga ah iyo sidii aanu ku soo dabaali lahayn. Khatartu waa caadi oo waa loo wada bareeri karaa ninkii doonayo inuu ummaddiisa kuga shaqeeyo ama ku badbaadiyo ama dal institution ama nidaam ama deganaansho siyaasadeed leh. Waxaa waaye wax walba waa loo bilow ayay leeyihiin. Ma aanan filaynin markii dagaalada sokeeye oo socdeen oo qaraxyada noocan ah ay dhacayeen in aan mas-uul ka noqon doono, wax ka xallin doono dhibaatooyin intan la-eg ayagoo ka kala duwanaadaan. Laakiin khatar iyo dhimasho iyo qarax waa isku noocii. Anigu waxaan leeyahay intaas ka badan dee ku fogaan maayo. Mudane xildhibaan waxaa sheegtay in shir aad ku jirteen madaxweynaha iyo aad ka mid tahay. Goobta waxay ka dhaceen Balasuureed? Goobta ay wax ka dhaceen waa hotel Sabir oo loo yaqaano Nuurdoob. Waxay ahayd abaarihii 10-kii iyo barkii subaxnimo. Waxaan usoo kalahay shaqadii qaybtan aan ka qaban lahayn maanka duuliga ahaa. Sida dadweynuhu sheegayaan annagu dee waxa qarxay meesha goobta kuma cadda hadda oo ma muuqdaan gawaari inuu ahaa mid weyn, inuu ahaa qaraxiisa ayaa la sheegayaa. Taasina waa waxyaabaha iska dabiiciga ah haddeertaan noqotay oo beegsiga ah. Sidaas ayaan wax kaaga suurin karaa. Dhaawaca marka wuxuu gaaray uu badnaa qaybtii gudaha ku jirtay nasiib wanaag. Sanadbaaga waxyaabaha la yiraahdo ee lagu difaaco hoteelada ayaan aniga iyo dhowr askari ee meesha joogtay ku soo wada dhacnay. Waxaa aad khasaaruhu ugu badnaa dhinacan geedaha dadka fadhiyey ama hoteelka oo beegsigooda taagad u ahaa ayaa dhaawac uu ku badnaa iyo dhimashada sidaa la sheegayo xaqiiqada lugaayo. Waa mahadsantii dhimashada ilaa hadda la sheegayo ilaa iyo haddeertan 3 ayaa la sheegayaa dhaawaca, sidoo kaleeto 3 muxuu ahaa ii sheeg dhaawaca dib uu ka soo bixi karaa oo muxuu ahaa dhimashada qaar baa haddeertan muxuu ahaa shubki qaarkood laleeyahay xeybtii baarkinada dad bay kusoo dumeen oo dhimashada laga soo hosbixiyey. Laga yaabee saacadaha soo socda haddii la faago in wax laga heli doono ama wax laga weyn doono. Dadka dhinta mas-uuliyiin kuma jiraan?
مسؤولين تلاو عيو بذيهن إلا هدا لكن ما عدا كفرحي إهل كاقا سحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكى دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إهل لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالي.